aan ku bilownay wararka naga soo gaadaya soomaaliya ayaa sheegaya in ciidamada komandoska waddanka soomaaliya ay fuliyeen howlgal qorshaysan oo lagu dilay qaar kamida horjoogayaasha kooxda arrgeexsada a-shabaabka afartan kamida kooxdaasi ayaa lagu dilay hal gooba kadib markii ciidamada komandosku ay si gaar ah oo xeeladaysan u galeen goob ay ku sugnaayeen kooxahaasi aragiexsada wasaarada warfaafinta soomaaliya ayaa arintaasi shaacisay islamarkaana sheegtay in argagixisada bartilamaameedka weyn u ahayd ay ku guuleysteen islamarkaana ay soo afjareen kooxihii khawaariista ahaa ee ku sugnaa hal gooba oo halkaasi lagu bartilaameydsaday ilaa iyo afartanxubnood oo ka tirsan khawaariista ayaa lagu dilay tiro kalena waa lagu dhaawacay howlgal qorshaysan oo ciidanka xooga dalka iyo ciidanka nabad sugida ayaa sirdoonka qaranka soomaaliya ay wada fuliyeen deegaanka cali fooldheere ee hoostaga degmada mahadai ee gobolka shabeelaha dhexe halkaasi <muchas> ayaa la sheegay in lagu bartilmaame sidaragisadaislamarkaana lagu dilay afartan horjooga oo ka tirsana kooxdaasi nabadiidka ee ababa howlgalka oo ahaa mid bartilmaameed a ayaa waxaa lagu beegsaday xubnahan khawaarijta xili ay isku abaabulayeen dhulkakaymaha ee ku yaala degaankaasi howlgalkan ayaa qeyb ka ah qorshaha khawaarijta looga cilibtirayo dalka oo dhan islamarkaana lagu joojinayo dhadhaaqyo kasta oo ay isaga gudbi karaanmeelaahaadigaay kuyihiinwliiaaraa donayaan in ay ka dhaqdhaqaaqaan dowlada soomaaliya waxa ay u mahadcelineysaa shacabka soomaaliyeed oo qeyb ka aha deegaanka lagu soo bartalaamsaaykooxdaasi oo ay guud ahaanba qeyb weyn ka qaateen shacabka soomaaliyeed ee ku dhaqan oo xiligan ku daalay argakixisada iyo dhibaatadeeda islamarkaana ciidamada soomaaliyeed garab weyn siinaya marka laeego howlgalka socda iyo weliba qaabka ay ciidamada soomaaliya u howlgalayaan warbixin kasta iyo waliba xoog kasta oo ay helayaan ciidamada dowladu waxay kasoo gaaasadhanka shacabkaayaa laguyii guud ahaanba qoraalkaasi lasoo dhigay wasaarada warfaafinta ee jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya maalmahanb waxaa uu dagaal xoog badan ka soconayay gobolka shabeellaha dhexe taasi oo muujinaysa in weli dowlada soomaaliya ay dadaal weyn ugu jirto sidii loo xoreyn lahaa gobolada iyo weliba degmooyinka ka maqan dowlada soomaaliya gacanteeda ilaa iyo hadda ma uusan dhaafin xoreynta iyo weliba dagaaladu gobolada shabeelaha dhexe ama hirshabeelle iyo waliba galmudug arintaasi oo lagu dhaliilay maamul goboleedyada kale ee ay kamid ka yihiin koonfur galbeed iyo weliba jubaland oo ilaa iyo hadda wax tallaaba aan u qaadin dhinaca hore ama argagixisada looga xoreynayo deegaanada balse guulaha waaweyn ee ay gaadheen gobolada shabeellaha dhexe hiiraan iyo weliba galgaduud ayaa waxay dhiira gelinaysaa gobolada kale ee maqan iyo weliba shacabka ku dhaqan oo haatan aaminay inay iska dulqaadi karayaan kooxahaasi arrargixisyada ee dhibaatada weyn ku haya shacabka soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan kuwo ku hoos jira iyo kuwa ka maqanba ay ka cabanayaan waxaa haatan dhaqdhaaaqu ka bilowday gobolka jubbada dhexe iyo weliba jubbaland oo haatan doonaysa inay qaado duulaan culus oo ku aadan kooxahaasi arargixisyadaah ee shabaabka jubbaland waxaa ka maqan caasimadii guud ahaanba maamulkaasi jubbaland ee buaale taasi oo ah caasimada rasmigaah ee guudahaanba maamula juawaana xarunta gobolka jubbada dhexe waxaana haatan ilaa iyo hadda ay isku diyaarineysaa dowladda deegaankaasi jubbaland hogaaminaya madaxweyne axmed maxamed islam axmed madoobe inay xoreeyaan gobolkaasi islamarkaana ay la wareegaan caasimadooda rasmiga ah oo ay halkaasi ka samaystaan madaxtooyada jubbaland waxaa deegaanadaasi kusugan maalmahanba taliyaha ciidanka xooga dalka soomaaliya genaraal odaa yuusuf raage iyo wasiirka difaaca soomaaliya cabdiqadir nuur iyagoo <imitant> halkaasi u jooga sidii loo abaabuli lahaa howlgal weyn oo ka dhici doona goboladaasi islamarkaana lagaga xoreynayo argixisada soomaaliya dhibaatada weyn ku haysa ee shabaabka oo deegaanada ugu badan ee weliba ay ku sugan yihiin kuwooda ugu waaweyn ay yihiin goboladaasi ama deegaankaasi jubbaland sidoo kale koonfur galbeed ayaa ilaahi haddan wax tallaaba a laga hayn iyadoo cabdicasiis lafta gareen uu ku jiro maalmihiisii ugu dambeeyay ee xilkaasi iska wareejin lahaa waxaana la filayaa in maamulka cusub ee imandoona uunu halkaasi uu ka bilaabi doono oo duulaanka cusuba argagixisada lagula dagaalamayo uu bilaabi doono balse aan laga sugaynin lafta gareen in uu bilaabo duulaankaasi sikastoo hataba guudahaan madaxweyne xasan sheeh maxamuud ayaa sheegay in ay sii socon doonaan howlgalada argagixisada lagu ciribtirayiyadoo magaalada muqdisho ay dhibaatooyin waaweyn wajahaysay maalmihii lasoo dhaafay isla markaana cabsi weyn ay dareemayeen dadka ku dhaqan magaaladaasi caasimadaah ee muqdisho balse dowladda soomaaliya ayaa weli kusii adkeysanaysa inay kooxahaasi la dagaalami doonto ilaa iyo inta laga cidribtirayo

sabtidaah ee inagu soo aadan balse waxaa arintaasi carqaladeynaya oo diiday inay kulankaasi ka qaybgasho dowlada wadanka eritriya oo ciidamo tira badan ay ka joogaan gudaha dalkaasi etoobiya walow maalmihii lasoo dhaafay ay baxayeen ciidamadaasi oo ay kamid ahayd meelaha ay ka baxeen magaaladaasi shire ay ku kulmeen labada dhinac haddana waxaay xugu u tilmaamayaan in wadanka eritriya uu diiday inuu kulankaasi ka qayb qaato islamarkaana ay ku gacanseydeen dadaalada nabadeeda la doonayay in lagu soo afjaro colaada ka taagan dalkaasi etoobiya a muddada saddexda sana ahayd balse haatan u muuqata in ay soo afjarantay oo labada dhinac ay heshiis iyo an an iyo wadaxaajood ay howlahoodii kusoo dhammaadeen balse dowlada eritria ayaa umuuqata inay ka xuntahay arintaasi oohada iskudaya in markal wliadhibaatooyi kadhexabuurto labada dhinac tb iyo dowlaa toiwaaasheegay in alay markii ay kulmayeen tatooia ay cidamawadankaasi eritria isku dayeen inay guud ahaabairkaasfahili balse ay kahortgemardabcdadowlaa itoobia oo si guud ahaanba ay kulankaasi u qabsadaan labada dhinac sikasto haataba dowlada wadankaasi eritria iyo weliba dowlada ethoobia ayaan ilaa iyo hadda si rasmi ah uga wada hadlin arinta ku aadan kooxda t blafta iyo weliba wadahadalkooda waxaana dowladda etoobiya ay ugu baaqday wadanka eritria inuu ciidamadiisa ka saarto guud ahaanba dalkaasi itoobiya heshiiskaasi dhexmara tbia lafte <laughs> dowlada etoobiya ayaa noqonaya mid taariikhda galay oo haatan ay dowlada etoobiya ku dareemayso nafis iyo waliba nacawweyn oo kaga imaneysa dhanka waqooyiga dalkaasi itoobiya muddo saddex sano ah oo ay neeftu ku ceeshanayd wadankaasi itoobia dhinaca kale wararka naga soo gaadhaya galbeedka gobolka city ayaa sheegaya in jabhada difaaca iyo xoreynta deegaamada galbeedkao yay bilowday dharaaq xoogan oo kooxaha canfartaa ay kaga hortegayso waxaay dadka degaankuna xaqiijiyeen in guud ahaanba ay maalmihii lasoo dhaafay iyo maalinimadii shalayba ay dhexmareen ciidamadaasi xoreynta iyo weliba kooxaha canfartaah dagaal kooban oo degaanadaasi kudhexmaray labadaasi dhinac ee jabhada xoreynta iyo difaaca galbeedka gobolka city iyo weliba ciidamada canfarta oo haatan ay kusoo bireenba ciidamada fano ee dhanka axmarada ka yimid si kasta hataba waxa ay sheegaaan xogaan helnay in axmarada iyo weliba camfartu ay haatan si weyn isku abaabulayso sidii ay duulaankaasi culus uga ekan lahayd deegaanada soomaalida gaar ahaana dhanka galbeedka gobolka city oo uu ka bilaaban doono duulaankaasi dhinaca kale waxaay qorsheynaan axmarada iyo camfartu in la fashiliyo maamulka ka dhisan magaalada jigjiga ee hogaaminaa madaweyne mustafe moxamed cumar arintaasi oo ay labada maamul ka midaysan yihiinhaatanaadooniduukaasiculuseedhinaadabadan lehay وقاضان دولة ديغان كصومال ده. اخيرتها اشترفت ليها وده نقلت شعرته وتانية كولانتي الدنبية. نبيت قليل.